wararkii ugu dambeeyey xogo culusoo laga helaya khilaaf iyo dagaalkii ugu cusla oo ka dhecqarxay ciidamadii somalilan ee oog ku sugnaa muuse biixi oo halis weyn ka badbaaday iyo saraakiil qorsheeyey in oog lagu dila muuse biixi saraakiisha beesha habar jeclo oo ku dhawaaqay inaysan qayb ka noqon doonin duulaan ay qorsheynayaan muuse biixi iyo maxamed kaahiin saraakiishan oo ka gadooday in muuse biixi u adeegsaday saraakiil ku heyba in darajooyin iyo lacago xoog looga xayuubiyey khilaafkii ugu weynaa oo ka dhex qarxay saraakiisha beesha habar jaclo iyo muusebixi saraakiisha beeshan oo diiday soo dhoweynta muusabixi iyo oog iyo tallaabooyin adagoo xilligan ay ku dhawaaqeenna xiisad dagaal oo ka taagan deegaankaasi iyo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa beeshaasi oo kusii qulqulaya deegaankaasi xilli bannaanka uu yimid dagaalka ka dhex qarxay saraakiishan bilooyin ka hor iyo qorshaha saraakiishan lagu <laughs> <laughs> dili <laughs> rabay ciidamadii ugu badnaa deegaanka beeshaasi oo isaga baxay saldhiggii ay ku sugnaayeen ah iyo khilaafka u dhexeeya ee deegaankaasi oo sii xoogaysanaya xogtii ugu dambaysay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa halista uu ka badbaaday muuse biixii iyo saraakiishan oo qaatay go'aanno adag xilli ay diideen inay hubka dhigaanna ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana gudagelin fafaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laigtabo uonaa sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu ehliyay baraha bulshada nugu soo biir daawade hadaytaa markii kuu gooreysay aad soo booqatay janalka si aad warliba alkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey e dalkai dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa khilaafkii ugu xooganaa iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamadii maamulka somalilan ee eh, ku sugnaa deegaanka oog halkaasi uu uh, ku wajahnaa madaxweynaha maamulkaasi ee uh, musebiixi ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee halkaasi lagu diyaarinaya muddo bilooyin ah iyo sidoo kale ciidamadii maamulkaasi ee looga adkaaday dagaaladii kala duwanaa ee ka, si, uh, ka dhacay duleedka magaalada laascaanood iyo deegaanadii kale ee gobolka sool oo muddo halkaasi lagu diyaarinaya ayaa xilligan khilaafkii ugu xooganaa iyo dagaal culus uu ka si, dhex qarxay xilli madaxweynaha maamulkaasi iyo muuse biixi oo ku wajahnaa deegaankaasi muddo maalin ka hora loo diiday sidoo kalena halkaasi looga digay halis weyn iyo in markaasi la qorsheeyey in deegaankaasi nafta lagu dhaafiyo xoga ayaa tilmaamaya muuse biixii oo qorsheynayay in safarkiisa ololaha doorasho uu ka soo bilaabo deegaanka ooga in looga digay halis weyn oo halkaasi ka taagan xoogaha waxay tilmaamayaan saraakiil si gaara uga soo jeeda beesha habar jeclo in markaasi dagaal iyo khilaafkii ugu weynaa uu kala dhexeeyo muuse biixi saraakiishan oo bilooyin ka hor khilaafkooda uu soo ifbaxay ayaa la sheegay in muuse biixi uu u adeegsaday saraakiil isaga ku hayba si saraakiishaasi xilalka looga qaado sidoo kalena darajooyinka looga xayuubiya ciidamada ay hoggaaminayaanna loogala wareego uusebixi ayaa u adeegsaday saraakiil si gaara ugu heybaa gaar ahaan sargaal sare oo lagu magacaabo siciid dheere oo si gaara uga soo jeeda beesha habar awal saraakiishaasi ayaana loo adeegsaday ku-tagrifal awoodeed sida ay qabaan iyaga oo xilligan qaaday tallaabooyin adaga ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee beesha habar jaclo ayayna deegaankaasi duleedkeeda ku diyaariyeen iyagoo qorsheynaya in dagaal weyn ay ku qaadaan hogaamiyaha maamulkaasi muddo maalmo ah waxaa soconayay xalinta khilaafkan sida xogo ay tilmaamayaan ah iyada oo saraakiishan kasoo jeeda beeshan la isku dayay in lagu qanciyo lacago iyo xilal iyadoo xogo ay tilmaamayaan in gebi ahaanba e ay diideen sidoo kalena ay ku dhawaaqeen tallaabo adag inay muuse biixi ka qaadayaan khilaafka ka taagan deegaanka oog ayaa si weyn looga dareemayaa iyadoo xogo ay tilmaamayaan in ciidamadii kale ee ku sugnaa deegaankaasi gebi ahaanba hubka laga dhigay iyada oo ay jirto cabsi weyn oo laga qabo in ciidamadaasi qayb ka mid a dhankooda ay dagaal halkaasi uu ka bilowdo marka muuse biixi oo halkaasi uu soo gaaro xogaa waxay tilmaamayaan in muuse biixi uu halistii ugu weynaed ka badbaaday isagoo qorsheynaya in deegaankaasi uu gaaro maalinimadii shalay ahayd balse muuse biixi ayaa markii uu helay xogtaasi waxa uu la kulmay odayaal ka soo jeeda beeshan lagu magacaabo habar jeclo waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay magaalada burco iyadoo wararku ay tilmaamayaan in si gaara arintan ay muuse biixi markaasi uu kala hadlay xogo waxay tilmaamayaan saraakiishan ka soo jeeda beesha habar jeclo inay ku dhawaaqeen in marnaba uusan deegaankani imaan karin sidoo kalena ay e qaadayaan tallaabo ay e kaga hortegayaan ama markaasi ay e kaga jawaabayaan falal ay ku sheegeen inuu si markaasi udhsaraakiishan <laughs> ayaa la sheegay in hilaafkoodu uu ka bilowday kadib markii muddo bilooyin ay ka cabanayeen dhaqaalo badan oo kaga maqan dhanka muuse biixi waxaanay sheegeen in arrintaasi looga jawaabay duulaan qorshaysan oo iyaga lagu qaaday sidoo kalena lagu weeraray darajooyin iyo lacago ay lahayana xoog looga xayuubiyey sidoo kalena ciidamadoodii lagala wareegay saraakiishan kasoo jeeda beesha habar jeclo ayaa si gaara u sheegay in loo adeegsaday saraakiil ku heba muuse biixi garaan sargaalka lagu magacaabo saciid dheere oo si gaara uga soo jeeda beesha habar awal oo muuse biixi amarka tooska ee saraakiishan lagu dhibaateeyey isaguu lahaa sida xogu ay tilmaamayaan saraakiishan ayaana ka gadooday dimaashaha muuse biixi ee deegaanka ooga iyagoo si gaara xilligana ugu dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin adaga iyo qorsho culus oo muddo dheer ay raadinayeen saraakiishan ayaa si gaara xilligan waxa ay u tirsanayaan gadoodkan ku aadan in markaasi saraakiil kale loo adeegsaday dhibaatayntooda sidoo kalena xilligan ay marnaba aqbalayn tallaabo walba iyo wada hadallo la qorsheynayay in markaasi lagu qanciyo wxoogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in qhilaafkii ugu weynaa xilligan uu ka dhex qarxay saraakiishan ka soo jeeda beesha habar jeclo ee degta deegaanka oog iyo deegaanada kale ee ku teedsan sidoo kalena hogaamiyaha maamulkaasi xilligan uu si weyn markaasi halis weyn ugu jiro naftiisa xugo waxay tilmaamayaan in khilaafkan uu soo jiitamayay muddo lagu qiyaasay ilaa iyo lix bilood iyada oo khilaafkan uu salka ku hayay arrimo badan si gaara saraakiishan ayaa xilligan sheegaya in lacagahaasi ay xuquuqda u lahayeen sidoo kale uu ololo doorasho ku galayo hogaamiyaha maamulkaasi iyagoo gebiy ahaanba xilligan diidan tallaabooyinka uu wada iyo qorshaha xilligan sidoo kale saraakiishan ayaa deegaankaasi ka bilaabay qorshe ay ku sheegeen inaysan marnaba qayb ka ahayn duulaan uu qorshaynaya muuse biixi iyo maxamed kaahin gebi ahaanna xilligan aanan la qaadi karin tallaabooyin kala duwan xogtii ugu dambaysay waxay tilmaamaysaa in saraakiishan gebiyahaanba sidoo kale ay diideen soo dhoweynta deegaankaasi sidoo kalena ciidamada kala duwan ay hoggaaminayaan ayaa la sheegay in ay fadhiisimo ka samaysteen deegaano kale oo u dhodhow deegaanka ooga oo la sheegay inay beeshaasi degto xogaha laga helaya deegaanka ooga ayaa sidoo kale waxaa ay tilmaamaysaa in saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulkaasi ee nuux taani iyo saraakiil kale in markaasi ay soo gaareen deegaankaasi iyagoo isku dayay in markaasi saraakiishan ay ku qanciyaan arrimo kala duwan oo sidoo kale hubkadhigis lagu sameeyo ama markaasi lagu qanciyo in deegaanadaasi laga wado balse saraakiishan ayaa gebi ahaanba diiday iyagoo xillhigan qaatay go'aano culus xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in khilaafkan si weyn deegaankaasi looga dareemay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo hubkadhigistan <coughs> ciidamad beeleedyadii ugu badnaa iyo ciidamadii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaana si weyn deegaankaasi looga dareemay muuse biixi ayaa markii ugu horreysay dareemay tallaabadan iyo halista weyn saraakiil ka mid a ku ugu sarreeya ciidamada maamulkaasi ayaana u sheegay in muuse biixi haddii uu deegaankaasi kusoo degdego ama maalin ka hor uu ku soo aadin lahaa safarkiisa uu halis weyn la kulmi lahaa khilaafkan muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya saraakiishan ka soo jeeda beeshan iyo e, hogaamiyaha maamulkaasi ee muusebiixi ayaa ahaa mid muddo dheer soo jiitamayay sidoo kalena deegaankaasi dhowr jeer ku soo laalaabtay iyadoo e, saraakiishan la sheegay in muddadaasi ay e, gacanta ku e, dhigeen ciidamo beeleedyo kala duwan oo ka soo jeeda beeshaasi iyagoo dhowr jeer ka badbaaday qorshe la sheegay in la doonaya in lagu soo qabto ama nafta lagu dhaafiyo xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyada ay hogaaminayaan si gaar ah ay xilligan yihiin kuwo markaasi si weyn u qalqalgeliyey amnigii deegaanka oog iyo saldigyadii deegaanadii kala duwanaa taasi oo muujinaysa sida go-aanka culus ee xilligan ay u gaareen iyo xilligan tallaabooyinka kala duwan madaxweynaha maamulka somalilan ee muuse biixi ayaa xilligan ku sugan magaalada caynaba isagoo halkaasi soo dhoweyn ugu sameeyeen markaasi dadka deegaankaasi waxaana xogu ay tilmaamayaan in safarkiisii maalin ka hore ku soo beegnaa deegaanka oog ilaa saacadihii ugu dambeeye uu yahay mid saameyn xooggan ku yeeshay taasi oo muujinaysa sida saraakiishan gadooday ee go-aanno culus uga gaareen sidoo kalena ay gebi ahaanba xilligan ku dhawaaqeen tallaabooyinka culus khilaafkan ayaana salka ku haya arrimo muddo soo jiitamayay si gaar ah arrimo dhaqaalo iyo awood sheegasho ay sheegeen saraakiishan in darajooyin iyo lacaga looga xayuubiyey iyo in saraakiil isaga si gaara ugu hayb ah ay adeegsanayaana markaasi awooddii maamulkaasi iyo amarka ka soo baxaya muuse biixi oo si gaara ugu adeegsanayo saraakiishan ka soo jeeda si gaara saraakiisha saraakiishan ay sida weyn uga tabanayaan ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beerkaas ama beesha lagu magacaabo habar awal oo la sheegay in si gaar ah markaasi ay ga soo jeedaan gaar ahaan sargaalka sare ee lagu magacaabo saciid deere oo ah sargaal si gaara amarada muuse biixi uga fuliyay deegaankaasi ayaa saraakiishan muddo bilooyin ah waxay wahayeen dhibane sida xoguh ay tilmaamayaan